waxaa meesha ka muuqato in soomaaliya laga daalay oo soomaaliya sidii loo caawinayey ay adduunyada caawinaysay ae ka daashay haddaan nahay dowladda soomaaliyeed iyo ummadda soomaaliyeed inaan annagu isku tashanno inaan dadkayna kaalmayno qaaraamid loo qaaraamayo ummadda soomaaliyeed sanadka oo aan hay-adaha samafalka ee soomaaliya ka shaqeeyo guud ahaan taasooo gutlagalay sanadkan in lagu qaaraamo lacag dhan hal bilyan iyo lix boqoloo kun oo dollar dabcan waxaa hoos u dhacay dalabkan kii hore wuxuu ahaa laba bilyan iyo lix boqol meesha uu halkan ka yahay hal bilyan iyo lix boqol waxaad dareemi kartiin hoos u dhac weyn oo hal bilyan ayaa ku jiro macnaheedu ma ahan in ay soomaaliya xaaladdeedu kasii fiinaanaso waa kasii fiinaaneysa ilah idankiis laakiin xaaladdii waan ku jirnaa laakiin waxaa meesha ka muuqato in soomaaliya laga daalay oo soomaaliya sidii loo caawinayey adunyada caawinasay e ka daashay waxay marka meeshaasi na tuseysaa haddaannahay dowladda soomaaliyeed iyo ummadda soomaaliyeed inaan anagu isku tashano inaan dadkayna kaalmayno dabcan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelineynaa een adduunyada noo soo gurmanaysa mar kasta oo xaalad kasta nala fiirinayso waad ogtihiin oo soomaaliya waxay soo martay n abaar ba-an oo macluul qadka loo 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 koray n haddii aysan noo soo gurmo lahaynin adduunyaduna ay dhibaato weyn dheci laheeday oo ilaahiy uu naga badbaadiyey waxaan la daalaa dhecaynaa xaalad ay cimiladu sababtay oo marna fatahaad ah marna abaar ah Eh, sanadkan waxaa aada iyo aada loo taargadgaraynayaa eh, in la caawiyo daddan eh, shan milyan iyo laba boqoloo kun laakiin n eh, eh, niidisku waa ka badan yahay intaas eh, laakiin iyadoo eh, laga jawaabayo eh, donarka ama qolooyinka eh, bixiyo deeqaha oo yirahdeen sanadkaani annaga eh, uma hayno wax badan ayaa lagu saleeyay intaas waxaan rabnaa marka inta ka dhiman inaan anagu isku tashano laftikeeda lama hubo xaaladaa aduyada ka jiro oo aad ogtihiin oo ama dagaalole ama xaalado kalo isbedela le lama hubo in inaas atlawadaheli doono marka waxaan u baahanahay inaan iskaalmayno inaan anagu isku tashano kasodmaahaa waaaku dadaali doona inaa moblara ganasatada inmbaro dadka culimada ah si aan anaguna aaraan u yaboohno dadkeyna logu kaalmeynayo waxaan markaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa n ninka u qaabilsan arrimaha samafalka oo ldho george conwey oo runtii aada u dadaalayo sidii ummaddan dhibkaysa ay looga kaalmay lahaa aad iyo aad a u mahadsantihin